kusale ganacsigaaga aqoon si uu u guuleysto barnaamijkan kobci ganacsigaaga waa barnaamij aan ugu talagalnay dhamaan inta ku howlan ganacsiga iyo inta rabta inay sameeyso balse aanan u lahayn aqoontii loo baahnaa inay ganacsigooda ka qaadaan point A oo ay geeyaan point B barnaamijka waxa uu isugu jiraa koorso online ah iyo kulamo toos aan ula yeelanayno ganacsatada iyo dadka ku howlan howlahaasi oo aan kula xalinayno mashaakilka iyo culaysada ka haysta kobcinta ganacsigooda. Tira ahaan heerka fashilka ganacsiga cusub waxaa lagu sheegaa ilaa 90% oo micnaheedu yahay in 10 ganacsi ee la sameeyaba 9 ka mid ah in ay suuqa ka baxaan muddo kooban. Sababaha ugu waaweyn ee ganacsiyadaha ay u fashilmaan dunida oo dhan waxyaabaha lagu sheego waxaa ka mid ah 34% in ciladu ay ka timaado ganacsadaha arrinta uu keenay iyo adeega ama alaabta iyo suuqoon isqaadanin 22% problem iyo mashaakil ka qabsada dhanka suuqgeynta 18% oo ka qabsada dhanka shaqaalaha iyo tiimka uu qaadanayo iyo wixii intaa ka dambeeyo maaliyaddii iyo teknolojiyadii iyo shaqooyinkii ganacsadaha waxyaabaha uu ku baranayo barnaamijkan iyo koorsadan dhammaystiran waxaa ka mid ah sidii isagu isu kobcin lahaa si ganacsigiisa uu kobco iyo inuu fahmo stageska iyo marxaladaha kala duwan ee kobaca uu maro sidii uu u samayn lahaa ama uu dhisan lahaa shaqaale ka caawiya arrimahaasi sidii uu u kordhin lahaa iibka iyo suuqgeynta ganacsigiisa sidii uu u maarayn lahaa maaliyadda iyo arrimaha la xiriira sidii uu baraha bulshada uga faa'iidaysan lahaa si ganacsigiisa uu u kobciyo sidii uu u adeegsan lahaa teknolojiyada isagoo mar walba hadafkiisu uu yahay sare u qaadidda ganacsigiisa iyo sidii uu u maarayn lahaa nolol maalmeedka shirkaddiisa iyo ugu dambeyntii inuu barto dhinacyo kala duwan oo ku saabsan dad fashilmay, dad guuleystay, iyo waxyaabihii ay ku fashilmeen iyo waxyaabihii ku guuleysteen. Ganacsaduhu waxa uu ka heli doonaa koorsadan shidaal ka caawiya kobcinta ganacsigiisa, isagoo mar waliba heli doona dhinacyo kala duwan oo ganacsigiisa ku saabsan sidii uu kobcin lahaa, sida horumarinta naftiisa, maamulinta shaqaalihiisa, sare u qaadista iibka, hagaajinta howlihiisa, nidaaminta maaliyaddiisa, kuwaasoo isku wada noqonaya sawir buuxa oo ku saabsan sidii qofkaasi uu ganacsigiisii uga qaadi lahaa meesha uu joogo isagoo gaarsiinaya meel aad u sarreysa. Cashirada koorsadan waxaa loo nidaamiyey si aad iyo aad u horsareysa innagoo ku salaynay qaabka cutubka cashir walibana waxa uu ku saabsan yahay xirfad gaara sidii aad u horumarin lahayd isagoo ama gogol xaar u ah mid soo socda ama kabaya mid aad hore u qaadatay. Koorsadan dadka ay anfacayso waxa ay ka shaqayn karaan dhanka maaliyadda, bangiyada, wax soo saarka, daawooyinka, energiga, isgaarsiinta, tafaariiq iyo jumlo, logisticska, real estate-ka, dhulalka iyo guryaha, waxbarashada iyo xataa qofka waxa uu ka shaqayn karaa dowladda ama mashaariic nooc waliba ay tahay waa uu wadi karaa. Koorsadana waxa uu ka heli doonaa xirfad mar waliba ka caawin doonta hadba ganacsiga uu ku jiro sidii uu uga qaadi lahaa meesha uu joogo oo uu u gaarsiin lahaa meel sare. Kobci ganacsigaaga oo ka tag dhaxal lagugu xusuusto insha Allah. Haddii aad iska diiwaangelisid koorsada inta aan soo daynin ka hor bishan Janaayo 2023, waxaad heli doontaa ilaa 45% qiimo dhimis aan ugu talagalnay ganacsatada adigoo kaliya bixinaya hadda $40. Qiimaha rasmiga ee koorsada waxa uu noqon doonaa $75 ha guuleysto ganacsiga Soomaaliyeed. Nagu soo biir maanta, iskana diiwaangeli qaybta hoose ama nagala soo xiriir telefoonnada iyo emailada kaaga muuqda shaashada.